Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusura da acil erkek maliyeti için çanama gibi marima. Mantu han barana yana unit kabuka bi kik buka afraad unit ku ugu dambeeyay ee lixaad a han barana inshaallah jibira bilaabena mar dhow nala socda. So maxaan barana dilbigsiyan maanta muxuu ku saabsan yahay bachelor. Bachelor waxaa ladhahaa yani prepositions english waxaa ladhahaa conjunctions, sorry conjunctions aa ladhahaa, yani waa eray laba jumle isku xiga. Masala imtixaanku waa ku dhacay inkastoo aan dadaalay, maxay tahay laba jumlo isku xiray jumladda. So maxaan baranayna maanta oysaki halbuki waa but. So labadan eray waa maxay tahay, waa ayna alama, yani waa isku micno labadoodaba, ayna alama waa isku micno, waa oysaki halbuki. Maxaa la jumla la arasinda karshidlik, yani jumlooyinka dhexda maxay kasamaysataa arlik way kala qaybisaa ilishkisi kuraan, sidoo kale xiriirkooda, yani jumlooyinka ay dhistaa xiriirkooda isku ay wadaajisaa, yani lama jumlo ay micnaha way kala qaybinaysaa hal jumla ay ka dhigaysaa, ma fahmino isku macnaa. So maxaa la dhahaa marka masala orneg university sinafinda, university sinafinda itxaanka jaamacadda basharali olamadim, ma aana ku guuleysan oysaki but laakiin oysaki maxaa la oysaki waa bat oo kale laakiin nechokchalisyoodo maxaan dadaalay, yani aadan u dadaalay nechokchalisyoodo maxaan aad u dadaalay, waa dadaashay ama itxaankii kuma guuleysanin. So labadan jumlo isku xiraso dishaarada yaamuur yaa maya basharadi banaanka waxaa ka bilowda roob inuu da-o oysaki laakiin hawa sabahlayin neka darguzaile ama saaki hawada maxay qurux badan, banaanka saaki subaxda hawada aad u qurux badan roob asagoo bilowday arag, so xariisa saaki maxay hawada wanaagsaneed. So dishaarada yaamuur yaa maya bashalamis bashalade banaanka waxaa ka bilowda roob inuu da-o oysaki laakiin hawa hawada sabahlayin neka dar guzaalde maxay qurux badnayd saaka hawada. Sayna gobol dhaho jog guzaal risimya biyor waxay samaysaa sawir aad u qurux badan oysaki laakiin ama maad iyadoo macnaha oysaki laakiin dahaa beeshya shinda wili waa shan sano laakiin iyadoo shan san sano jirtaa wili, so sawir ay samaysaa ama wili shan sano jirtaa bana. So bana aniga kusmush halbuki ona kutubi shey yabamadim, bana kusmush way ii xanaaqday halbuki waeva maadaama anigana laakiin halbuki iyo oysig waa isku micnay somaha ona kutubi shey yabamadim laakiin anigu iyada waxba kuma aana sameyn way ii xanaaqday ama waxba kuma aana suubinin. So jumlada maxay isku xirtay way ii xanaaqday waxba kuma aana sameyn isku xirta. So bashimin arisi bashimin madaxayga arisi xanuunkiisa butungun gejmadi maalintii oo dhan madax xanuunka igama uusan tegin halbuki laakiin bir ilaaj ijsaydim haddii aan laakiin haddaan hal kaniin cuni lahay ama hal daawaan cabi lahay boylo ool maasta sidaan ma ahaan lahayn, yani maanta laba iyo tobanka xanuunka madaxa uu iga tegi waayo. So hub inaa fahmaysiin waxa laga wado. So masala haddaan hadda aan marka jumladan oo kale ugu horeysadan aan u bedela eray waxaa jir lamid oo la ramaan ramaan oo kale ka dhigaya maxaan dhahaya masala waxaa kasoo bilaabaya chokchalishyurdum ama chokchalishmama ramaan aan dhahaya chokchalishmama ramaan keyboard ka bedelo. So maxaan kasoo bilaabaya karko chok waa isku micno yani jalish mama ramaan chok jalish mama ramaan inkastoo aan dadaalay chok jalish mama ramaan chok jalish mama ramaan sinava manda sinava gechmedim itxaankii kuma aana baasin gechmedim. So maxaan dhahaa chok jalish mama ramaan inkastoo aan dadaalay sinava gechmedim ama university sinava gechmedim inkastoo aan dadaalay haddana itxaankii kuma aana baasin. So maxaa daayirahay jumlada yani waa isku micno university sinavinda basharli olamadim oysaki nechokchalishyoodo maxaan dadaalay. So waa sidaas oo kale. So hadda oysa kalemadin waxaan u bedelaa halbuka iyadoo ah
Halbuki. Maxaan dhahayaa sinava, sorry, sinava geç medim, sinava geçmedim. Halbuki. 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 Çok çalıştım. Halbuki çok çalıştım. Çalıştım. Sınava geçmedim. Halbuki çok çalıştım. Tan kama aan ku baasin in kastoo aan dadaalo waa isku meesha jumladan waa isku jaasto isku micno so I hope ina fahdeen jumla kale haddii aan keeno masala maxaan dhahayaa doctor gitmedim halbuki chok hastaydi masala dhakhtar ma aadan in kastoo aan xanuunsana doc tora gitmedim halbuki çok hastaydım. Doktor mu aydın? İlk üstü an. Adı hanım sana. Çok hastaydım. Doktora git. Doktora gitmedim. Halbuki gitmedim. Git. Sorry. Halkana. İyi de istemiyorum. So, doktora gitmedim. Halbuki çok hastaydım. Doktor mu aydın? İlk üstü an hanım sana. Ben hanım sana ama doktor mu aydın? So, I hope you have fun. So had maxaan baranay oysaki halbuki waa isku macno aan baranay waxay imaanaynaa marse marse imaanaynaa so marse ayadan maxuu ayadan waa but ama layaab ha surprise yani layaabkeeda so buu balaj aan lahay kuwan conjunction ama isku xiraha jumladan arasinta karsini aan lama kuraan yani macnaha waxay ka sameysaa dhexdood inay isku xirto biology dushun dushunun mayaan dadka aan sidaa u fakarin bil mayaan aan garanaynin farkinda olon mayaan aan waxba fahmo dirmulaardan aan latma kitchen kulaner yani waxyaaba aan la fahmin waxyaaba aan la ogeyn waxyaaba aan lagu fikir waxa si sheegta yani masala waxyaaba aan la garanayn yani masala dushunin mayaan waxyaaba aan lagu fakarin bil mayaan waxyaaba aan la garanayn fark ol mayaan waxyaaba aan la ogeyn xaaladaha so maxay maanina orne unu kutu bir insan olarak tanıyordu. Anu ayda waxa ugaray masal qof aragtay. Qofkan aqoon badan uma lihid. So waxa sidaysa marka wajiga saartan. Wala qofkan qof xun waa. Kan qof xun uu igeeyo. Wajiga qofkan ma wanaagsan ama. Just waa imaginary ama ma garanaysid soma. Uma aad fakir ma garanaysid. Just waa iska qiyaas. Maxaan dhahay unu kutu bir insan olarak tanıyordu. Anu ayda waxaan u aqaanay ma asag waxaan u garanay qof xun inuu yahay marse ama waxaa la yaab ah jog iyo bir insaan mish inay ahayd ama uu ahaa qof aad wanaagsan marsena marse waxaa la yaabna ah oo yana waxa garanayna wanaagsanaysa jog iyo bir insaan mish inay ahayd ama uu ahaa qof aad wanaagsan soo waa waxyaabaha dadka laskaga maleeyo masala qofkaas walaa qof xun u maleyn jiray qof xun aanu aqaan ama aan u maleynay laakiin waa qof wanaagsan soo erga marse aa la isticmaalaa marse Mars. So bana bekar olduğunu söylüyordu. Aniga wixii ii sheegta ama uu ii sheegay inuu yahay qof yani aan guursan. Qofka bekar waxa la dhahaa qofka intuu san guursan wiilii kabar baa loo isticmaalaa. Yani qofka intuu san guursanin. Mars ama layaabki Eblemish waxay ahayd ama uu ahaa qof oo macna xaasle ama qof yani gabar xaas ah ama xaasle Eblemish waxa la qofka oo ama xaaska ama xaasla labada waa loo adeegsadaa bakaarna labada waa loo adeegsadaa soo bana bakaar olduna soyliyordu aniga ama asagu waxay ii sheegtay ama uu ii sheegay inuu yahay qof yacnaha aan weli guursanin marse ama doob bakaar waxa la qofka doobka yani aan guursanin marse waxaa la yaab ah Eblemish soo qofkan wuxuu kuu sheegay inuu weligiis masal gabar shaqaysatay ma weligii ma guursanay ku tiraaday kadib waxaa ogaatay qofkii gabadhii inuu nin qabo soo ergaan adeegsanaysaa arkadaşım sahibi deyda bu akşam havada evde olacak. Olacağım. Bu akşam evde olacağım dedi. Sahibi dedi ki uçuri ağa gurgan çoğaya. Mars ama vahalaya ve senemaya gitmiş. Vahibi adı şarema.
wuxuu kuu sheegtay gabadha wiilka saaxiibka ah inuu caawa guriga ama ay joogis ama uu jooga yani oo waxaa loo adeegsada waa gabar iyo wiil labadaba yani qof so maxay ku dhahday arkadashim bu aksham ebdo ola jayn waxay dhahday gurigan jooga dadde ayay dhahday maarse ama waxaan la yaab noqotay sanameya gitmish salaamadii baa adabo sheekadi marka yani qofka meesha ku filayso uu kuu sheegay maba joogo meel kale uu joogaa ebdo olduna dushunub tayzamin siyaarad gitim yani waxaan u malaynayay inay guriga joogto aan ku fakera u malaynayay tayzamin siyaarete gitim waxaan aaday tayzid waxaan malaynaya inay tayzi waxaa la dhahaa habaryar hooyada walaasheed inay guriga joogto u malaynaya marka waan soo booqday booqashaan u aaday siyaarad gitim waxaa la booqasho maarse ama waxaa la yaab ah shahiir dishin daymish inay magaalada ka maqnaadba shahiir waa magaaladii dishin waxaa la dhahaa banaankeeda magaalada banaankeeda jirta masala baadii aad ama magaalo kale jirtaa soo shahiir dishin may dishin daymish maarse oo ukulunu yerinde bragmish maarse waxaa la yaab noqday oo ayada ukulunu yerinde bragmish inay iskuulka ka tagtay macnaha masala qofku iskuulku iska dhaaf drop out waxaa la dhahaa drop out of school yanaha drop out of school waxaa la dhahaay so I hope inaad fahanteen masala hal example hadaa in siiyo oo kan ah maarski aqraad inaana sameyn asma halkaa hal jumla ku qoray so maxaan dhahaya bana aniga bana aniga university masala jaamacad inay dhigato ama ka qalin jibisay university then ama university universite mesun ormo kala qofka qalin jibinta yani mesunu olduno mesun olduno soylendi waxay ii sheegtay inay jaamacadda ka qalin jibisa ama ka qalin jibin doonto soylendi olduno soylendi maarse waxaa la yaab noqday yani maarse mars mas jaamacad ma barigataba mama urigta waa been yani mars university hich ukuma bash wax jaamacad ay akhristay ma bajirto qofka wuxuu ku dhahay anigu jaamacadan kasoo qalin jibiyey jaamacad baan soo dhigtay ama qofku wax uu soo dhigtay ma jirta adiyada waa been dad yani been iska sheegan way jiraan soma kabacdaa soo ogaa so mars waxaa la yaab noqday university hich ukuma bash inaysan waxba soo akhrisan hij weligeed ba jaamacad soo akhrisan uku maamish hij uku maamish ama waxaan la yaab ugu noqotay ama aan la yaabay inaysa weligeed ba jaamacad soo akhrisan so waxaa imaaneynaa haddana madamki waxaa ladhahaa madamki ayadan maxay loo adeegsadaa since ama where so since madamki since waa taqaanin soma so bubalajlaar sabab aa loo adeegsadaa sabab kaarshilig gostarmekichin kulaanir yacna si sabab ay kuu toosto masala sheeg markaa sheegso waa inuu sabab leeyahay dayin meki saan ma ahayn miya dayin ijin sidaa inay noqoto darteeda dayin gore markii sidaan loo eega anlamana bashina gitirdini jumlada soonrago jumla balaar yacna jumlooyinkan oo kale camal ayaa ay ku micno tahay so hadda imaano urnagyadeeda madamkii gejejetin ikidi bulashalin demesaidin demeki kijejektin haddaad soo daahaysay ikide labada bulashalim demesaidin inaad dhahdo ayay ahayd inaad dhahdo ma ahayn demesaidin maadaama aad soo daahaysay inaad dhahdo ma ahayn labadan kuumeyna masal labada duhurnimo kale madamki gaalme jackson haddii aadan imaaneynin madamki gaalme jackson haddii aadan imaaneynin waadan imaan doonin nadan habaar farmison maxaadan noo soo wargelin haddii aadan imaaneynin oo inaa imaatay aada rabaato macnaha imaato aada doonaynin maxaad noo soo wargeli weyse nadan habaar farmison maxaadan noo wargelinin oo noo dhehin ma imaanayo soo waa sabab soma madamki soylameeg istadiini biil shay faar haddii ay jiraan wax
هدي أي جنين يعني وح عربت إن تشكتو نتشين سوسيورسون ما حد وقام مصنطة نتشين سببته واي سوسيورسون هذا وقام مصنطة مدام كي مدام بنين دين لما يجكسن عادة أنا إذا كي سنين أما إذا كي سندونين إذا كي ستة عادة ربين بيان إذا كي سندونين نتشين أكل دانشيورسون نتشين محا سبب أكل دانشيورس سو so, أكل دانش ماك محا لغا ودا سو so, محا أولا تشانيسا يعني إن مدام كي بني دين لما يجاكسين هدي أني قادي ديكي سنين نتشين سبب تا أكل دانشيورس محا أولا تشانيسا يعني أو كونسات إن دانش ماك حال لها إن محا لها لطلين إن كونسات إنجلش كرها مدام كي أنون كتبير أولدونو دشنيورسون هدي أيضا دوما ليسا ما أساق إنو يهي قفحون أن لا أرك دشلك إتمي جاكسن إن لما عاد السماء لما سمين يسيد أما لما سمين دون تيت صاحب مدام كي أنو كتبير أولدونو دشن يورسون هدي أدوما لين يسيد أما تكون فكري سوقف كا إنو قف حن يحي أما قف حن ويا فكري سيد إن أنو لا أرك دشلك أساق صاحب تنمو أما أيضا إتمي جاكسن لما عاد السمين يسيد So I hope you have a good time. Never, however, English, never. Bu bala jala aralarında karşılık bulunan cümleler ancak bu ama ayırıgan ta ama fakat gibi anlamlar ile birbirler. Yani alamahan fakat vali kara ancak ama ayla mehne tahay. So vahin isku hirta lama cümle dedi isku hirta yadana. So o isku mehne ahbadana. Marka wa but yet English mesha laga dhaw. So waxaan dhahay ornek elbisinin rangi çok güzel elbisinin en dirkaaga elbis hal dirkaaga rangini çok güzel rangi ana kalarkiis aad u qurux badan yahay never ki ama brass iski gibi grunier ama laakiin wuxuu u egyahay wax hore iski waxaan dhahay yani old gibi grunier ama wuxuu u egyahay sidii wax hore to gibi waa wax oo kale to yani ali usta waxa dhahay mesela qofka oo oo meelaha madqaana oo waxyaabo lagu sameeyo qofka madaxda ka ah mesela dadka ba soo saara jiraan sameeyaan oo ustaal firmanta daawti ma arkeysin een busuq chamashir ana dadka mesela makani waa qofkan makiinada soo halooda kabayaashi waxaasi hagaajiyaan daacir soo ninka meesha haysto ugu sareeya laha oo alaabta sameeyay alaabta hagaajiyay soo ali usta busuq chamashir makiina sinin makiinada een maxaa la dhahay oo dharka in ii shikilde tamir edar wuxuu u dayac tiraa sida ugu wanaagsan tamir idmiga waxaa la dayac tir nefarki ama chok bara star ama wuxuu rabaa lacag badan chok bara star si wanaagsan u dayac tiraa ama lacag badan u rabaa oo deflerini maxaan lahaay in layrigiina ama exercise-kiina yaardim edar waa inta ku caawinaya nefarki ama onje binim sozumu dinejeksin ama marka hore aniga ayaa idgaysanaysin nefarki onji marka hore binim soozumo ani hadalkayga dinay jackson aad degaysanaysan u defiyada doon kugu caawinaya ama hadalkayga degaysanaysa bu aksham awa birlikte si wada jir ah sanemaya gitmi kitchen si salaama aan ugu aadno si wada jir ah arka dashlaanima saaxiibadeeda soos farmishtim ayan am balanka soo qaaday nafarke ama hiç chanam istemiya ama laakin nafsadeed marat masala meel arabta asxaabtaana u raacay hadana waxaa dareemaysaa yaa inaad meesha ku qanacsan guriga iska joog meesha iska dhaaf ma ku qanacsan niyadaada ma rabto soo ama nafarki laakiin janam naftaydu istemir ma rabto in arctic waa bundan sonra arctic hadda ka bundan sonra in daha inje ginmek istiyorsun daha inje ginmek istiyorsun nafarki hawalar bir turlu izinmiyor so waxa rabtaa in aad injo inaad waxa kala dhaan dharka kuwa qabow kuwa kulaylka waxa kala leeyihiin magacyo meeshan so kan in inje waxa la injin geeyo waxa la dharka qafiifka ah oo xilliga samarka la xirto ama xilliga kulaylaha so arctic haddii ka dib daha inje geen meek stiursun stiur waxa rabaa inaad xirto dharka oo kumxeeto oo samarka nefarki ama laakiin hawalaar hawada biir turno izanmiyor hawada marna kulaal maba noqonayso micnaha hawada oo xilli samarhaan mu eka izanmiyor ma noqonayso izanmiyor waxaa la dhahaa qandac ama kulayl ma noqonayso kulayl saa'id maaha ama sida qandac yani hawada xoogaa inay warm tawa kaleeto
ناسك ناسك وحال لها unfortunate نصيب ضرر نصيب ضرر ما لها سيف نوال لها ما لها سيف نافر ناسك بو بلاد لار كارسي أن لما يوتش من اللار بكلمة يعني وحبها آن لسوقينين كتب بيردروم أن لطماك إتشين بيربين بلار إيو إن لشرح معناها حالة طحن هيا لو استعمالها مثلا أورنيك جنم تطلية ميكستيو جنم نفتي تطلية ميكستيو روح يرتب انت معان مع معانا شو تعمل دوينك مع معانك ناس سكي أمانا سيدارو إف دي هيج كالما مش قرية وحيا لما جفتو يعني عمتدو مع معان قرية مطار وكلمات بايرام ده حيليقة إيدة أون لارجا ترافيك كاساسي أولمش أيقو حيقة لين ترافيك ترافيك كاساسي أولمش ناس سكي يوس لارج إنسان أولمش يعني ها أيقو حيقة لين ترافيك كاساسي حال رحين أكسيدنتي ناس سكي نسيب دارو يوزلار إنسان أونوش يوزلار بقولال ضد أياخد انتهن بس بدر لكن بقولال ضد أياخد انتهن أو دكتور دان قليرو وحن كي ماذا دكتور كان كسو صعدا ناسك أما نسيب درو ميدامي تي تبير بيشم ده وشتمش وشتمش أما نسيب درو ميدام حال ده علاشة يعني علاشة علاشة وقرنس استومك وشتمشنا ومحيهتو قبو so محل هاي دكتورة جيليور دم دكتور كان كي معنا يا مكسو صعدا نيسك يعني سيبتر ميت دمي على شيء ده جد بير بيتم ده وشد مشم يعني ها وحن وح وح يكون قبودي حالة خطرة على شيء ده يكون قبودي تحديد أو كونسرة جيت ماي تشوكس تشوكس تيوردم كونسر كمان ها ماشي بندر فينات كل قسم يلاها إن أنا أدو أدو يا أحبي نيسك يعني سيبتر هيج بليت كالما مش أما نسيبتر إن محيطه تيجي مهاري تيجي تقول ما أدري يعني تيجي ده لو قصت إن لقالوا شلي ماذا مكونسرك وبنلك فناتك بو أقسام آ و إف إركان جيت مي أموت أميوردم نيسكي إيش اللي منير بيتري مدن يعني آ و إف إركان جيت مي أموت يوردم يعني هو حن عن كل الجوينا أموت أموت ماكو حال ده هرجو هوب وحن كل الجوينا إنا جورج حلو هراء عادو نيسكي نصيب دارو إيش ليرمي شقوين كيغا بيتري مدي كو أن دمي كرما نقل ما أنا دمي كرين سو عاو بوري ما آديس نصيب دارو نيسكي وفورتشونت لو إيه كانيغا سهر جيدا نصيب وناك نيسكي محاهات نصيب دارو كان محوي هاي نيسكي ونصيب وناك بو بلاج بو كتو ألاراك دوشنلان بيقلنان تحميم إدلان بير أولاي أويلو أول ما دين إيه بير شكل ده سونوش لندن جملة الله بيبرينا بالاش ما كتير كورونا يعني واحد لو استعمله حالة حنا في لنيس أو سوى نعكسن كده ما تي واحد سوق سقطر أم واحد منها مركز أم حيتو تهميم محلها إن أما جكرين يسوق فكر يسوى أما سدان قلنا أما سدان قلنا لكن مثلا شيل الدعي أما تطك ما يسند من سو شيل الدعي وحنا الدعي أما تطك ما دي من السيبونا تطك ما يبد بعدين سو سلا سلوات إكسلا إن بو صباح ساكي سبحان ساتيم ساعدي ده شالما مش مصادين يعني جنبلا الكلام ساعد علمتا مصادين نيسكي نصيب وناك وكل جيت كلمة ده مسكول كمان ده ساعد ميسي صادين هذا نسكول كمان ده نصيب وناك إنه بولا ما ينشا شوك تلاش لاندم أيا ده مركان وين مسجد مركان عن هيلي وين هذا أول ولا تلاش ما بحنا عادي ند ولور هو ده نيسكي نصيب وناك إنه ملي بير شيء يوك مش أما واحد إن أو معناه مهم أهم إيشين جريم تركي تأورن ميك إيشنسي أف تركي غا إن محيطو أو برتو هيج كولاي دايل دي يعني تركي تأورن ميك إيشن تركي سيد لو برتو هيج كولاي دايل دي هيج كولاي دايل ما أها ميت فضط نيسكي نسيب وناك أورت من لريم معلمين تيدا في أركضش لريم صاحب بديدا فار أركضش لريم فار يعني إن لو قد لبرتو ميت فضط معها لكن نسيب وناك معلمين تيدا إيه أرداد إيه صاحب بديدا أي إيه جوغان إسطنبول ترافيندا أفروبادان أنا دولو يكسنتن كيشميت جوكسور يعني إسطنبول ترافيك وحال دها جامكا أفروبادان ماشا أفروبولا لها أنا دولو يكسنتا كيشميت جوكسور ماشا غيبت أفروبا أنا دولو إن لمرو إن هي تأدي وأدق تحي جوكسور نيسك نسيب وناك فبرافار أما نسيب وناك وحاجره دون دونا تعال مثلا إن أوجدبتو كلا بس إنه وريك صدق إنه هرب على غياب كل سماشة وح بريتشا كلا قيابنا سماها بواسكا لكن دون تدرع وكفوت إن أوجد ستو سلسلة كذا أزجون
usgun oo duumda onlarin yanina gidiyorum. Markii aan macnaha aan murugoodo onlarin yanina ayaga dhinacooda ama agtooda ama ayagan aadaa gidiyorum, ayaga dhinacooda aadaa naysakii nasiib wanaag chok seefdiim biir ailan var. Laakiin nasiib wanaag waxaan haystaa cailo ama family aad aan u jeclahay. So waa sida. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa su'aalahan ayagii dhan waxaan soo baray naysakii nefark wixii dhan haalbuki oysakii maarsi madamki waxaan soo baranayn dhan. So jumladu waxaan rabaa inaad fahantid mid kii ku haboon aad gelisid oo kii ku haboon aan ku qorno. Masala kan ugu hore ailan ichin chok uzuliyorum familkayga dartiisa aad ayaan ugu murugaysanahay. Elemdan hij bishe galmir gacanteed waxba ma soo galaan. Yani masala familkaada xaalad xun ku jiraan haddana waxba kama qabayn kartid. So elemdan gacanteeda hij shay galmir waxba gacanteeda ma soo galaayaan, waxba gacanteeda ana waxaan qaban kara ma jiraan u dhigantaa. So meesha maxay u dhigantaa mise familkayga yaanaha aadan ugu murugsanahay. So waxay noqon kartaa soomaa nasiib darro, because nasiib darro familkayga waxba uma qaban kara. So maxay noqonaysaa naysaki. Naysakii noqonaysa naysakii. So nay bunaya. So waxay noqonaysaa nay naysakii. Naysakii. Elimdan hij bishe gaamir gacanteed waxba ma soo galaa nasiib darro, laakiin haddii aad gacanteed waxba soo galaa nasiib wanaag ahna soma. So jumladu waa inaa fahantaa am jam bir traffic kasaasi yab mish adeerkay wuxuu sameeyey shil ama shilow galay shilow sameeyey jana gele jeni mala gaalmish jana nafta gele jeni meeshay nafta imaanaysana mala gaalmish mala imaaday ana masala dhib ma imaan macnaha mala gaalmig waxaa la dhahaa masala dhibaato ma dhicin oo kale. So maxaan dhahnay amjam adeerkay biir traffic kasaasi yaabmish wuxuu kala shil jana gaal jeen maale gaalmish yanaha meesha aan kasugeyna dhimasho wuu noolaaday wuu soo noolaaday yani waa qofka inuu dhintoo kaleeto wuu soo noolaaday ama muusan dhiman oo kale wax ma gaaray. So maxay noqon kartaa naysaki nasiib wanaag, because shilow galo xun ama wax ma gaaray. Nayse naysaki naysaki nasiib wanaag. Then uch. So jumladda inaa fahantid aa larabaa itxaanka kale lagu keena aada lagu keena haddaa jumladdii fahamsanin midba meesha kaasoo horbaxdaa gelinaysa kabacdi sifra lagu siina soma. Peace anaka peace sogtan doniyordu peace sogtan doniyordu ana waxaa kasoo noqonayna qabowga oo ushidmiyor ayada maqarqareyso ushidmiyord ayada maqarqareynin faya hawanin guzaal ool doono sooliyord waxay noo sheegaysaa hawada inay wanaagsan tahay anagana de waaba qabowba gaarnaba qabow aba noqon gaarna. So ayadana waxay sheegaysaa inay hawadu fiican tahay. Qof isla socda masala adiga qabow xun aa ku haay adiga qabow xun aa qofkiina wax qabow la dhaho uu dareemi jirto. So maxay noqonaysaa ama masala nevark nevark nefark. So maxay noqonaysaa nefark nefark laakiin but nefark yani ayadu waxba ma dareemays qabow ah nefark ayaan kusoo aragnay casharkan nefark kaka however ebsin rank dugsal nefark brass iski gibid kulmiyor wuxuu u muuqdaa mid hore. So dot b and chok sekibir orange waa arday aad u aqli badan hij chalish miyor ama mash ama wax ama madadaalo waa arday aad u aqli badan ama madadaalo waa arday aad u aqli soo ama madahay waxaan dhahay arday aad u aqli badan waa arday aad u aqli badan madadaalo wax oo dadaal oo sameeyay jid. So meesha maxaan gelin karnaa yani qofka uu nasiib badan yahay oo aqliga Ilaahay siiyay ama madadaalo. So waxay noqonaysaa nasiib darro nasiib darro neeseki neeseki ama oyseki waa dhihi karnaa oyseki oyseki hadda maxaan kusoo aragnay imtixaankii jaamacadda waan ku dhacay inkastoo aan dadaalay laakiin waan dadaalay. So maxaan dhahaynaa oyseki oy maxaan qoraya meesha mabtigin bayle oyseki. So oyseki halbuki waa dhihi karnaa pesh
xareen hasta oo duum ichin marka xanuunka ah xanuunsa darteeda oo kula gidamiyooto iskuulka ma aadi kareynin jabuk iyo lishtin waxaan u bogsaday si dhaqsa ah yaani xanuunki ahaa darteed iskuul ma aanan aadi karin si dhaqsa ah ayaan u bogsaday marka waxay noqonaysaa naysaki nasiib wanaag si dhaqsa ah ayaan u bogsaday naysaki bikos qofkan aad u xanuunsana haddana si oo dhaqsa waa nasiib wanaag sumaha nasiibka ilaahay uu ku caawiyo kaandini ish guju saahibi sengin biri olarag tanet mish adig waxaan ku aqaana qof oo shaqa haysta oo sengin biri olarag tanet mish waxaa lagu barta inaad tahay qof wax haysta oo shaqa leh oo yaani aqli badan sengin biri olarag ne bir ishi neda bir masle farmish wax shaqa ah iyo wax mxeheetum oo masleeg maxaala masleeg waxaa la qofka waxa uu barta masala dhaqtarnima barat shaqadaad maxay tahay waa dhaqtarnima waa masleeg wax masleeg ah ama uu shaqa uu bartay oo jirta maba jirinba iyo wax shaqa uu sameeyay oo jirta ma jirto soo maxaasha maxaa ka dhahaysaa qofkan been uu sheegay soma been cad uu sheegay hadaa maxaan soo arkaynay maarsaki maana qofka waxa u maleynaysay uu noqon waayay masala maxaan dhahnay qofkan waxuu ii sheegay inuu bakaar yahay haddana ama maarsaki eflaymish soo maxaan dhahnaa marse abtibaya yumushaakida maxaa u qoraya maanta marse soo maxay noqonaysaa marse ama meer keli waa dhihi karnaa beenuu sheegay ne bir ishi wax shaqa ah neda bir masley farm wax shaqa ana ma uusan qabanaynin shaqa uu haysto yani uu barto masleega qofka wuxuu kasoo qalin jibiyaa ladhahaa dir waa masleynine nadir shaqadaada maxay tahay masala dhaqtar miyaa tahay kalkaaliye miyaa tahay yani wixi markas aad ka shaqayso orange miyaa tahay so maxay noqonaysaa taas been aed bu bir bayram gunu kush olaan insanlar bayrismali maanta bayramkan maanta iidan maanta kush olaan insanlar dadka oo dadka oo maxaa la dhahaye ku shimbirtaala dadka oo shimbiraho kale ah baarish maalni waa inay heshiiyaan waa inay heshiiyaan soo jumladda midka markasta ka bilaaban muxuu ahaa midamki u ah soma midamki jumladda ayay ka bilaabataa soo maxaan dhahnaa midamki midamki hubina saan u qorneed midamki naftiya medemki so inta maxaan ka dhigay medemki bu bayram gunu so medemki maxay la micnan sababta maxay taha dadkan u heshiinayaan maalinta maadaama maalin ciida to maalin farxada tahay reason ama sabab aan ku baranay okay lambarka six sideedaad oo hij dushin madan insanlara gobanir ayada ama asaga isagoo fakirin ayuu dadka iska aamina qof ma jiro qofku arka wuu iska aamina yaani qofka ma qof xunaa ma qof fiicanaa waxaas maba ka fikir soo hij dushin madan oo ayada ama asaga hij dushin madan isagoo fakirinin insanlara gobanir ayuu wuxuu aaminaa dadka been oyle bir insan dayilimdir aniga ma ihi qof noocaasa yani qof noocaasa ma ihi yani qofkan wuxuu aamina dadka isagoo aan fakirin laakiin aniga ma aamino dadka anoo aana garanin dadka ma aamino soo been aniga oyle bir insan dayilimdir ma ihi qof noocaas aniga qof noocaas ah ma ihi soo meeshaa maxaa ka dhigi karaa nefark ama nefark maxay u dhigantaa ama nefark waa ama laakiin aniga ma ihi qof noocaas ah asaga dadka isagoo ka fakerin ayuu iska aaminaa laakiin ama ayada laakiin anugu sidaa ma ihi dakus nambarka sideedaad unu durusti bir insan saniyoordum anigu ayada waxaan u maleynaya ama asaga inuu yahay qof oo yani daacad ah durus waxaa dhaa qofka daacada ah honest englishka ahaan yalaanjinin birimis laakiin waxay ahayd qof beenley ah ama qof beenley u ah soo meesha maxay tahay qofka wax aad u maleynays aan ahayn marsi aan kusoo baranay sooma marsi qofka waxaa u maleynaysay noqon waaya masala qof xunoo umaleynaysa qof fiican a ama qof fiican umaleynaysa qof xunoo noqday marsi marsi
اون نمبر كتبنات محي نقطة سنة هبار فيري فارملي دم إنا عديقة كوشي يجي هذا أما أنك سوبر قليو ونو تمشم وان إلاوي ونو تمشم وان إلاوي إنا أنك سوبر قليو هاد وان إلاوي سمحان رها نيسكي نسيب درو نيسكي نسيب درو نيسكي أما نسيب درو وان كو إلاوي إنا أنك سوبر قليو هاد لكن وان إلاوي نسيب درو ما على سيف يعني ما على سيف ونو تمشم محي ما نقوم بير يني جيت ساعت جيت ساعت لارك دار تلش جيني سوليور أيد وحي إيشي كتي إني شقين دونتو ساعدة ساعدة دنبو ليد إلا ساعدة دنبو إني شقين دونتو ونم براس دلان مسي جيركيو أيضا وإني بيران نسطان ونم دلان مسي براس حوغاي دلان مسي جيركيو إني نسطو وايد وإني نسطان سو محان رهايا هالبوكي أويسكي لابد عليك هل بوكي هاكل وريك لما ذا اسمه عينيهين ويسكي ويسكي لا والله جرين كرا كارتا جرين كرتا سو هو بينا يبقى لسين ان تشوكلارين اول ميور نمبر كوكو تنبي تشوكلارين اول ميور اول ميور دا افلاد ايدين مي دوشون سولار so ilmuhu ma noqonayaan jujugla olmiyor ilmuhu waxaan ma yeelan ama ma noqonayaan onlardan evlad evlad waxaa la dhahaa qofka oo evladim hadii lagu dhaho ilmahayga camal u dhigantaa onlar ayaka waxaa la dhahay idinmay maxaa la dhahaa idinmay dushun sular ayaga waa inay ka fakaraan masalan سو محينا قلنا سا ماشا مدام كي مداما اما انكستو تشوكولاري اول ميور ايسان ارمالاهين اونلار دا ايغان سيدو قلي ايبلاد ايدين ماي دوشون سولار وان اي كفاكران ان محينا اما اتحقليان كورسا شاد ارمال مثلا قف ارمال او صدالين تاتك ارمالها لهو قلت وحبو موار متحقلين اي يعني مداو سو ارمالاهين سو مداما ايغ ارمال ايسان هيسانين ان محيت وان اي سيدو قلي اي معناها ارمالها كورنتودا اي تحكي يعني اما يكف كلام اي هوبنا فانتين قيبتا وكبحنا سو ان محادي من قيبتا يرتا كبعد انا رمستنا وخصبرنا عشر كان ان شاء الله لبا عشر مباد من انا اسم مركاز ايو نلال اورنديك اشاد ديكي كلمينار او يقوم بوش لبار يرلشترين اي ريضا ميلا حقو حبوان عند الدقنا او يسكي هالبوكي مارس مدامكي نافاركي نايسكي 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 ايو نايسكي so افليك تكلفة اكلف اف ان افليك تكلفة واحد ده قفكو مكو قف جور بندكتو مثلا وارت بنين بنين افلانين مثل مكو قف قف ده يوم فرانت نقول له بس السوكلات طبعا قفكو مي جور سنة سنة مكو ده وحو وصاب بندكتاي جور so يتمش عالطي الشين ده مكو جري تضباطن يلح سنة دول بير كدن إلى سكسان يشن دا دول بير أدم يعني هنين أو جرت دي تنصان إسلان محيطو أو محال دها جرت دي تنصان إيا نينجرة سكسان يشن دا إيا نينجرة سدي تنصان حيث ما يعني أرى اللارين دا كي دا حدو دا دوصلو إي إكي يلدر سريور دا حدو حاك جرت يعني سي أو دوستو لحد أغفك آدك اسكو قدو ديهين سريو اللار أيا سعودي لحد من حاك جري يعني in what we call تطو أو لحد تتسكو ناكسن دوستو لحد تتكو قدو على الحا سو محال رايات مش ألطا يشين دا دول بير قدن مركا دول أرقا محال قوة دا يعني عرمال إسلان عرمال أه يد مش ألطا يشين دا دول بير قدن عرمال أما ويندو وانجلش واحد هان إلا سكسان يشين دا دول بير آدم إيوه نين عرمال أه سيدو خلي مي بي قروبا أمال أنا عرمال أول أو سوال ناس قروبا ويندو ينين سيدو خلي عرمال أه أرالا ردكي يعني دحدو دوستولون حريرك أما ين حريرك دحدو كدحي يكي يلدر لبصان سور دريو الوارد أي ودين يكي يل سو مشا بحاجة ليسا ويسكي أما حالبوكي لبضو يكري كرتا أو يسكي إسكالي
Oy sakin. Sorry, ina mid cusub fureed, samahan. عشر كور محوك وأكا وحمي أن ترتره طالف وكيكا وهاي حباق الطحبا متر مركم مولانا إنا هيد أو يسكي مدام كي ويسكي ماشي محيهات مدامك مركز الجملة ده بلوك وحقاتا مدامك أو بدنا على صو ومدامك مدام كي مدام كي مدام كي أوكي المركز كان قوات نحن لهنا هالكان عشان كان عندما داو مانو أويسكي سو أويسكي أويسكي إن إكي دن محالة إكي يل ياشلي إنسان لار إن لا إن إكي يل لبس سنة جرك دتك أو وير كلا لبس سنة جشتدي إن إتشين شوك تها أزن بير سمان دميك تدي أنا دتك وير كأهل لبس سنة وحي أطهاي جوك دها أزن بير سمان دميكتي أنا وقت داري أطها بقص غف مكو عمري قيس يري هاي يعني أوايل نقضو مكو لان يري أسوك ميد معها سو آدم ونون له جروسيوروس سمان كيبات مدان إن ونون له إبلان مليم محود هاي آدم كنو كود هاي أيضا واينا سأرقنا زمان كيبات مدان أنا وقت أنا دومن ونون له إبلان مليم وإنا أيضا كورس دا دي دوشن ساسوك فكره بكوس تدو أوين واي وسديتن إيو تطبعات الجنان يعني وقت حتى كدب أي دميان مها يعني سوم حين وقنا سهل كا مدامكي ماداما آدم مدامكي ونون لو جروسيوس مادابا إيضا عن إسعاركنا سما كيباد مدان وقتانا قولو منين ونون لو إبلان مالي موعينا نكورس دا ديات الشندو سوم حان لهنا مدامكي نكي مدام كي سونرا ان بير اكشم هبين اكشم حدا هبين كفيت كهر يعني يمين دي انتضى يمين دي انتضى لحد ما كنت جوع يعني لبنتين على قال ادم نينكي قدنا ابنان ما تكلف اتي وحو اسلانت اصاب بندقتي غور قدين دا بو تكلفين كابول اتي اسلانتين وي ان حياتو غور كلو صاب بندقتي تكلف اتي كبول إتى وي أقبش يعني سبحان الله نسا ما دبى أقبش سبحان الله هنا نيسكي نسي وناك سلانتين وي أقبش سو ني هدي جديد لما حد هنا نيسكي أما نسي بدر وي جديد كبول إتى مدي هدول كان هانا نيجاتيف يعني كبول مدي هان لهد كدين دان سلانتين استوى كلو بو تكلفي كبول إتى مدي هدا ليه لما حد هنا نيسكي نسي بدر سو هاد سبحان الله نسا نسي وناك ارتسو قرمان انتي حكت آدم اركين دان وياندو حسوكا احيلي هوري بير سورون فاردي وحاجرتي ان سورون حالدها بروبلم سكنتي ودون اكشم هبين كاس لصور دافي اركا داشتنا صاحبة ديسان صاحبة ديسان صاحبة ديسان سلانتي ايبلان ما تكليف اتمشتي وحو اصابان لكت قرمان دا بحال او قول صابان لكت قفكي يعني نرى سواك سوكر ديسما اول ولا يا قفكي مثلا سوم حاندا هنا اركنتي كون ان ارتسي كون ادم ان اركان او ياندي نافركي لكن بير سولفارد وحا جيرتي ان دب نافركي اما وحا جيري ان بير سولفارد او دون اكشام اركداشينا ابلان مي تكليف اتمشتي صاحبه ديس او بندكت غوركا بو أنا نرسي أركضاشينين ناية نتفاردين حتي لام يوردو يعني ها يعني وحي فالعليس كي ساحبة دي سميستي أي سميستي مو حاسوستو حتي لام يوردو يعني ها ساحبة دي سا مثلا عبسي داك بضاتة أما هاي جان لمش يعني سو وحي ساحبة دي سفالعليس كي دي مو حاسوستو
soo maxay noqonaysaa nasiib darro? Wuxuu la wadaa sii noqonaysaa marka soo neesaki buu urenelis arka dashinin naayanid faardini hadi lam yoodo waxa ay sidii uga falcelisay muusan ogeyn soo naasaki nasiib darro ma xasuusto sidii uga falcelisay buu sirada kadinda dushuni yoqdo islaantin way fikiraysa sidoo kale dun aksham xalay bir eblaanme taklifine en guurkii loo soo bandhigtay ebed demishta inay ebed dhahday kim ebed dedini bilmiyord ayaduna qofkii ayba dhahdaba ebed hayo qofkii ay ku tiro ka aqbashay guurki maba taqaanaba su-aalka maxaan dhahayna qofkii halbukii laakiin halbukii bir kime ebed dedini bilmiyordo soo halbukii ayadana ma oga qofkii waaba ma duni kale ku nool halbukii ayadana maxay ahayd maba ogaba oo webi iloodaba qofkii guurku soo bandhiga timaba labadooda isku dhex yaacsanaa yani somaha soo aadam ninkii haman kandina telefon etay islaantii wacay fee arka dashina saaxiibadiisa dun akshamkii xalay urenirsine ebed meyoksa hayr me dedini soordo yani waxay xala dhahday markay u bandhigtay mab uusa xasuunsama soo saaxiibadiisu wacay wuxuu weydiiyey xalay ma ebeday ku tiri yoksa ama hayr meed ku tiri dedini soordo yani inay hayr tiri inay ebed tiri u weydiiyey islaanti telefonun oteki ujundan kandini kojaman kah si yugselada islaanti o telefon qabatay qosolka adduunka qosol saaid u dheeraya qososha kah si waxaa laba qosolki dhawaaqi iikii aradin ee dhahday way wafiicnaad inaa issoo wacdid goorej goorejo beenda anigaba sidoo kale kimin eblanme urenirse ebed yanid faardimi aan ma samaye chalishyordo aniguba qofkii aan xalay aan guurkii ka aqbalay aaban garan la asanaaba waa raadinaya yani jalashyordo qofkii aan guurka ka aqbalay si aan u helaan raadinaya san mission adiga miyay ahayd san mission soo meesha maxaa gelaysa marsaki san mission marsaki mars marse san mishin yani hadda ayadana walwal kugu daayo oo waxay isdhahda xal dhu maxay sidaysa qofkii aa guurka u badhigantay oo ka aqbashay yuu ahaa qofkii ebed waaba dhahdee yuu ahaa qofkii marka maxay dhahdee inaa anigaba oo maxay herto aan ogaado qofkii aan ku falceliskii aan ebed u dhahay oon ka aqbalay waan raadinaya anigaba marka maxay ku dhahtay marsaki yani san mishin adigaad yani wax la yaab kugu noqdo masala oo stabres kugu noqdo filawaa kugu noqdo kale masal sasa marsik loo isticmaalaya suma so ihob inaa fahanteen kumasantin daawashadiina briyan soor waa mashquula casharka waa inisoo gelwa anagana itixaamaad iyo quiz iyo udeglaar iyo waxaan ku dhahay shaqadaas ka badan marka waa kumasantin daawashadiina fadl haddaa nagu cusubta subscribe saar asxaabtaa la sheergaray soo uga faa'idaystaan commentation qurux badan waa arkaa kumaasantihiin inkastoo su-aal kasta badan aan kaga jawaabi karin waqtiga iska yar yahay iskaga dulqaata insha allah channelka hadaa ku cusubta subscribe saar casharka hadaa kasha like saar asxaabta la share gray insha allah kumaasantihin daawashadiina inta casharka dambo a ikiga kulmeyna amakan b ikiga sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kurshmaksare